أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوا ورك دورنمي على سيدي ميديا فضلا هدا نغو عصبتا سبسكرايب صار قبل كفر دا ورك يقول دم بي ودورنما احد اخذ بحث سياسي اي نص صعد فضلا نلجوك ور علوس الى حق قال هيا يا شيخ يا ان كلن كي حالي دحمر رئيس الوزراء روبل فرماجي فهد ياسين وفشل علوس كسو دمادي كد مركي فرماجي فهد اسكو دين ان اي عدارس حوغن سارن رئيس الوزراء خيل غارسيت محمد حسين روبل او بريهان دمبه اوديس برنامج سو دغاي حقتا يا شيخ ان روبل او سعد عنانتي فهد ياسين اسلام مركاسنا لوغو غوديي انت لاو شرعي وافقسن لغا قاديو حدي او سميو اود شيخ شوكو حد غدوب موادين سومااليد يو كتمشد دستور كا اسلام مركاسنا او حدا وخي كدنبيه جوجيو مدح وينا وقتي او كدعي فرماجو او كعروداي هادلك روبل كسو ييري ايا كبخاي كولانكي يادونا روبل يا فهد ياسين اي ميش لبدودا او اسفيرن ايا اكا كلا دغان سكست وها اهاتي خلاف اد علوس ايا سو كلا دخغلي رئيس الوزراء خيغارسين محمد حسين روبل ايا بلاباي انو استعمالو اووديسا اسغو الىلين ايا شرعي ايو دستورك او يالا قرنكا طلابداني ايا اموقتا ميد لوغو هورتاغيو فيعلدا غرعان اي ادكسنيان فرماجي فهد ياسين oo 4 sano la soo dhaafay dalka iyo umada Soomaaliyeed ku halkeeyeen si kastaba ha ahaatee Ra'iisul Wasaaraha Xigaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka geesinimo iska sameeynaya isla markaasina dhagta dhiga u dalay Fahad Yasiin waxaana macquul ah hadii uu talaabo kala qaado inuu xilka ka qaado isla markaasina gibi ahaanbo dhaqaaqiisa xadido hasa ahaatee fadhigii waa uu kala tagay farmaajo iyo Fahad Yasiin waa dhinac Roblena awoodiisa ayuu banaanka keenay oo waxa uu yiri dalka aniga ayaa maamulo xaalka filo Soomaali waa washwash ما جرى نحن ربنا كويس معنا
annaga waxna la qiyaamay markii hore waxna la qiyaamay kharada ma la qiyaamay marka waxa ma qalloob ee maanta ee dagaal ee tiriyo waxa la geeyay Ethiopia mar saddexaad ma qiyaamay oo hadii sabab xilka soo dhamaaday ka baahan in maanta geeriyo nolol soo meel ku sheegina ka baxo xamar uu ka bixin aan lahayn raisul wasaara baarlamaanka Soomaaliya inta ay wax hoodan hoodan qanaysa yaa in maanta iyo geeriyo nolol meel ku baxo ayna dawladda baba dhicin baan lahayn farma jawladayda hadaw isla yaa ilmahay walaalaha ayaa ku dhacay intahay ka dhaceen dhagaxaan wax dhaala waaya miis yaa ku soo korsho saaran waa oday ma shaqay gabriel ma shaqay sabri ma shaqay kee ka yara bari ala stiisa ay gudisho oo qoyan bari ala stiisa ay gudisho salaad hada ma fa ma jawla sharaxay intahay ka inta dabta ka tayka ilo baa udri ka ka ara ma dabta loo ka wawladay dal loo ka wawladay dal loo ka wa fa rabbal waadi manay wa halal sanay waji fa way fi karanu gu dhaa sa karanu gu dhaa il baa ila ma saad ya farbaajo il baa ila ma keen sama sanay ma qayin il baheena wa cadaala ma haysana il baheena cadaala darra ku haysa meesha markii aan ma la qayaanay qalar ma la geeynaaya la yiri wa la geeyay mala ila daraaya ugu shubay il baheena nolol iyo geer mid ma hayno المهن معورنا عدالة قطع عدالة قطعوا سارع قرنا عدالة قلوا المهن نلو صاشرة ناي مالا بيو عدارنا المهن قمت كيك السلي أنا ومين لو جيري يبوغي لكن ما توح مروش يغي إن دل كيتر يتلقك حي يتوب يأي كتاق على ميان وإن كتر يأي لتاق على ميان ونرى مدح ويني وحي بنتين وابنتين ووحكارنا ميت كودي انتي walaalla waxaan daarnaa inaa ubad kale inoo keenti anaga waxaan daarsanayna anagu mudan madaxweyne ubad kayaga kulamaan heshiinin oo kulamaan saaxiibin inaa dal shisheeye aan kula saaxiibtin mudan madaxweyne kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaa tiraabin kaya waa saaxiibadeen kaya waa cadowgeenna Itoobiyana waa saaxiibadeen mudan madaxweyne haddii ciyaalkayga ama waalkay uu cid u hiilinayo waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay oo hooyo raalli kaga tahay oo aada raalli kaga yahay falastiin waayo falastiin waa dal islaama waa dad kuma boo sheegtay mudan madaxweyne hadday intuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahay sheegay aniga ma aqaano aniga laakiin ma lii sheegay waa imari weysay aniga garaadarra ma aha tabara iidayrisi mooye waxaan u sheegayaa nimanka dowladda caruurteena noo keena khaasatan cid kale maba la hadlayaba yaana dhihin dowladda roble ra-iisul wasaare soomaaliya ayadoo jahannamo ku socota adaa badbaadiye ilaaha badbaadiye roble caruurteena ma aada noo keeni weynin haddii runlusu sheegay lianna soomaaliya jahannama ka badbaadisay hadday khiyaano kugu jirtana noo sheeg ood leedahay anaa ku jiray caruurta maqan roble waxaad ogaataa inuu caruurtaada ay yihiin inaad tahay caruur soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa ilaahay yaa mahalle ilaahay ka sooke waxaan u mahad celinayaa xasan sheekh maxamuud iyo ninka dheeree magaciis buuxa cabdiraxmaan cabdishakuur halaha ay ka hadleen oy dhaheen ilmaha soomaaliyeed hala soo celiyo waa u mahad celinayaa laakiin roble jahannama soomaali ka badbaadis ilaah ka badbaadi caruurteena noo soo celi labada kalena ma la hadlay siyaasi afoorgi allayna calag allayna calag 60 daaya magacaygu waa maama asiili asiili maxamuud alayla waxaan taaganahay lambar 4 waxaan u banaanbaxayaa oo banaanbaxa uu soo baxay wiil yar oo aan dhalay oo keligiisba kalahay ilmaba kalahay keligiis ayaa iga maqan oo farmaajo oo elektareeya geeyay wiilkaygii waxaan ka rabaa in layga siiyo farmaajo caalamka adduunka adduunka iyo caalamka wiilashii soomaaliyeed oo 50,000 gaara inuu soo celiyo oo aw keeno wiilkaygi waxa igu wardambaysa wuxuu iga maqan yahay sanad iyo 8 bilood oo iga maqan yahay wiilkaygi waxa igu wardambaysa muddo laga joogo 4 bilood 5 bilood mar ila soo hadlo hooyo waa kula hadli lahaa hooyo waa kula hadli lahaa waxbaan kuu sheegay ma kuu sheegi kara hadda uu yiri nin la ag taagan yahay oo qoray lagu hayo ayuu ila eka oon xor ahayn marka waxaan ka codsanaynaa
عالمك أدونك عنك عصنا هنا المهن المهن وحلا قدر بالله ينقى هذا يا بركور لو جوش كي المها هدي قدر أرنت أس أنا وحكوا عن الشغل يكون وأنا قدر كسر جوابتا وضل مسلم لا أه وأنا كسر جوابتا أو سكبر يا شا هدي المهن وحكوا تعينا وأنا المهن إنه ومال لو جوش شكتا بسم الله وإنت سلام وح ما أنت قريان إنك صابنا بيجي المهن أنا لك كحيستي طبعا طبعا كن الماء أنا لك كحيستي والله إن قدر الله جينا يا قدر رأنا الله جين تلك إلا تري الله جاي دو الله جري دقال كي تبيا المهن إلى عبد الله بس أنا وح ورا أنا كاين لا المهن أنا كاين أنا كويرة يقشر الله بس أنا إلى بس هادن نور اللي يجير وحقب ما خان الماء طبعا أنا كأكون عنق هذا وح إسلام وح مد النبي محمد وح شيد حقيال وح إسلام يا شهادة إسلام ومد النبي محمد وي وحنا قبان كره ناقبتن وي وحنا قبان كره ناقبتن المهن ماشي لا جاي نور لي غير من ما هنا ان غريا لا غو ديستا بيرا لا غو فشا دا غايور ريان لا تري الله شيغي هذا وي اسلام المهن وحا قبتنا وحا قبان كره اسلام ومد النبي محمد سلام يا امه المسلمين تا مال ولبي جوقتو وحا سلام يا غار هاد امه الصوماليه مال ولبي جوغان مدخدا وحا كودسرينا علماء الدينك وحا كودسرينا aan baarlamaanka waxaan ka codsanayna aqalka sare iyo aqalka dhexba waxaan ka codsanayna oolaadeen in gacanteena lagu soo celiyo oo ulmar uu xurnimo la siiyo oo mar uu aan murugtaan ka raysano war hooyadaan idin dhalin ma hooyadaan idin dhalin maxaa dhacay maalinkan muslimnahayna maxaa dhacay ilmihii baahi baa laysay ilmihii gaajo baa laysay ilmihii caafar baa laayay ilmihii way isgoosteen way leedeen qaar way goosteen qaar darbiyaday taagan yihiin war wuxuu wiil soomaaliyeed 10,000 oo soomaaliyeena Soomaaliya naga ma baxdo 10,000 oo cunug naga ma baxdo waraga duubka isku xira duubka isku xira adduubka dhigsada waxa weeye haweenkeena jidkay joogan anagina waan joognaa wiilashiina ma hayno saddex dhibo isku daranaan nahaysa waxaanu ognahay markii hore wiilashi in qaar ku baabeen dagaaladii intii ka soo hartay in naloo keen waayo waa nasiib darro in intii ka soo hartay naloo keen waayo oo ayagina loo daba tiro la sii laayo waxaan cod dheer iyo cod gaaban ba ku codsanaynaa wiilasha inta ka hartay oo elatareey baabiinayso beeraha ku falanayso in nala soo celiyo inta hartay oo beeraha ku falanayso oo isay irsaaqada siineen oo 20 maalin dhimanayso in nala ku caymiyo in nala ku caymiyo ayaan codsanayna